السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابك كلهم فاضم هنا وين إذن وذا سلامي ما كنت الدنيا دا في ذاك التوسان وها إذن ليها عمر دير عبادة سبن عفو ما بيقو تشوبة فاضم ما أنت محي ودا وحامضا لغا الشي أن رواين إذن كفا إذيو مركوه ريسو حاتا وعانو أنا قصة عبودة مركا إن شاء الله وحان روا لبشي إذن سمية ما أنت إعلانك إيو عروا وحيالي وجهي وفعنا عفمك وفعنا إن شيء كان هو بريس حبيباتي أو بريسكي أو مسركة أو كوسكوسنا ما شاء الله أو في عن لو شو شيء وكيتا مركاني أسوي جاي سانا صوقتي مركا إن هورسكي وحيس قط قصة ويدوا يعني مفهمتي كو حان ربا إن أنا أسمع سمعت حاسمينا يعني إن شاء الله بإذن الله وجهي عفمتك سن وفي عن إن هاي روايين كفائية weli wax wuxuu ciib u fiican waxa kanaalkayga soo gelinay waa briska iyo caanaha in waa shay aad u fiican ana soo tijaabiyay inaanu soo tijaabinay maasha ma soo gelinin anna qofay ila soo wadaagtay habraska ay akhara la siiyay ayra ay shaqta xogo ana wajiga nambar nambar ka laha marka nambar nambar afaminku qalajiya marka maasha Allah tabaarakalla asxaaway in waxaan rabaa marka intaan isku soo qaso caanaha iyo een briski masarka la soo shiiday oo shay aad u wanaagsan een tabiicina ah een wax kiimikii wax aan lahayn waxaan ku qasaynaa mtaqanaan mooy wardiin waa wajiga aad buu qurxiya wuxuuna siyaam la mac yani iftiin qurux badan buu siyaa mooy wardaha wax kasoo ku darsan kartaa mooy warda xataa kareem hadaa masana sid kareemka ku qaso aad buu wanaagsan mooy warda asxaabey marka waxaan rabaa soo dhawaataan ina ka faa'iideysataan maasha Allah waxaan yeelan tabiiciga ah on kiimikada lahayn wajiga aad buu qurux leeyahay ama qof cadaan leh cadaantiisa ay dhunsan tahay wajigana uu haraad ama madowaad barbar yar uu ka leeyahay uu ku soo celinayaa insha Allah biidnillaah marka bisinka uu qabo in wax kasta waxa lagu bilaabaa bisinka in waxa bisinka uu qabo insha Allah waxaan filayaa inuu waxba ka halaween marka insha Allah waa sheegan tabiici oo qurux badan oo maasha Allah eh ana rabo in wajiga marsado in biryan buu ii marsanaa biyaha waa soo dhameeyay gibigibi ay taagan tahay maasha Allah way wardaha ka dayma darnaanin xabiibti marka meel u socotid xataa wajiga mari wax yar kadibna ka dhaq qurux saabuun yar ugu dhaq maasha Allah marka ani freezer kan gashtaa inaan qasto in caadiga biyaha in briska uu yaala freezer ka talaajada kor aan gashtaa laakiin kan hadda hoos aan dhigayaa marka intaana soo qasaya haway mooy wardi hata bay ma darnaanin een codkay waxaan filayaa xas inuu daciif yahay xawaago raali ka noqdo soo dhawaad asxaabteydi waxaan idin sheegayaa ani aan sameynaya wax tabiici ah oo ani soo hubiyay aan soo durooyay maasha Allah wajiga saaf u marso wajiga marsa u mari abaarka dib qalalaya ama naashif uu noqonaa kadib saabuun dhaqu soo sii fiirsada marka wajigaa wuxuu noqonayaa mulamac aad u qurux badan aad u qurux badan briskan en cidi rataani waa hayaa waana gadaa macalmooy wardaha waan gadaa caanahana guri kastuu iska yaalaaba cid weysan ma lahan marka asxaabay waa kasa wajigaa saan mar cabaar ku joojoog kusha shaqey kadibna saabuun qaada iska soo dhaq wajiga qurux qurux maasha Allah qurux malsii ku kar tabiici waaye nadaafadu u fiican nadaafad iimaan dadkii la joog sacuudi waxaan rabaa wajiga inay arkaan markaan geedan buruu waxyaalo badan aan ka faa'iiday hadda waa marin rabaa sida dadkii gacanta way idin tusayaa saan u marinaya marka asxaabay nafsoosi soo dhaq marka fiiri komatiga dhag igu soo sii badiin iigu dha kareemka faadumo noo soo tilmaamaysay kareem isku qasqaso kareemka lagu shii waxyaalaha soo qasay kiimika lagu soo daray laabaan markan baa dabiici ku eebadoon kiimika wasaqada arkaysa taa dhacaysa asxaaway marka maasha Allah briskan ha ka dayma daraanina mooy wardiga seembir mooy wardi wax kasta ku darsan kartaa mooy wardi aanahan marka asxaaway wax kasta insha Allah saan u marsay kadib marka cabaajig saabuun ku soo dhaq ila soo arko jiyaa nur nur hilaaca ka baxay cadaantaada dhunsanada ku soo noqonaysa insha Allah waxaan sii gudagalaynaa cilaankii
aan idinku soo talgalay faraha in aan mariyo maanta. Soo dhawaada asxaabteeni, maasha allah gacantii waa soo dhaqmay, ka waran say tahay maasha allah tabaarakallah. Isku day labadan gacan waa islahashii ha ugu jeedaan tanaana iskale, tanaana iskale, yaa nuuraya iisoo kala bixiya tanaa nuuraysa mujeeda wasaqdaad adoo arkaya ay dhaqmaysa. Maasha allah waan soo dhaqay alxamdulillah. Marka asxaabay ha ka dayma darnaani gacantiida waxaan ku leh maanta waaw waxaan leeyahay aaye ma sahabo anaa qof kale isku maleeyo. Marka alxamdulillah xayaatiyaal waa kaasaa ujeedaan farahan iyo farahan isku day bislahan tan wasaqdaa laga soo meeri abaa tan waa ku taalaa. Marka insha allah iyadan waa meeri doona xaqma laga galayo. Soo dhawaada marka waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo islaankii aan idinku talagalay faraha aan marinayo alxamdulillah. طيب حبيبتي ما شاء الله ما انت اعلان بدن ممرنينا كده بدن او حد فاضي موي فرح كيري نوصو صار فرح عربنا اينا الاجرانة ما شاء الله تبارك الله aawe soo dhawaada maanta laba shiya rabo inaan ka faa'iidi waan idinka faa'iideeyey alxamdulillah. Asxaabteeni maasha allah tabaarakallah. Asxaawe maanta sheekada fara kama qodno sa ugu jeedaan soo dhawaada maanta waa tii faraha weliba cilaan gaduud ah maasha allah. Saan hore idinku sheegay asxaaway meesha ka joogtid magaalada Jidda, haddii xaflad ama aroos aa qabtid waynoo soo garaaci kartaa, waana soo wici kartaa, waa laguugu imaanayaa insha allah. Maasha allah tabaarakallah maanta faraha waa bis islaanka maanta ma badno. Soo dhawaada asxaabteeni markasta insha allah codsi ay isoo dirsataan inaan idin fuliyo diyaar baan idinku ahay. Cilaankan faraha keliya gabdhaa iga soo codsadeen walaalahay ah oo soomaaliyeed maasha allah, igu dhaheen Faadimo inoo soo geli cilaanka faraha keli oo khafiif ah kii arooska ama kii caadiga iyo naga daa markaan inagu bartay. Marka ayagan in la tixgeliyo amarkooda waa diyaar. Marka soo dhawaada asxaabteeni waxaan rabaa inaan idin sheegteena in cilaankana idin mariyo haddii ilaahay awoodda lahaa laga helo insha allah. Cilaanka ma badno mana dhib badno maanta aan marinayo, ma badno mana dhib badno allaha. Masha allah si deganaa waa umarinayaa calashaan waxaan rabaa inaad ka faa'iideysataan insha allah. Adinkoo raali ah mahadsan.
يعني waxaan sameynayaa hal shay marka masala aa idin tuso duurduur iskaan camal aa idin tusayaa. Waxaan sameynayaa kaamira intay dheeraanin, markaan soo buuxbuuxiyo adana isku soo noqonaynaa. soo dhawaada asxaabteeni wiil ciidaankii ku guda jirnaa farihii. marka inta waxaan sameynaynaa saanan isu yiila saan waa taqaaniin. marka waa idiin tusay isusoo noqonaynaa. bilaabaynaa farihii farti kaleer far dheerey alaanata ما شاء الله تبارك الله أصحابي ما أنت في فرح لي وانا نفس الكيف هذا بقى هاي إعلان لو حنقول جعله اللي بالشي أما إنه هذا السيدان وين أه أما حنجعله يريد كان أو أم بغنين أنا اللي بدأ الشي هنجعله صعب مهان كيف ما كان قهرنا أما هل قبل أما إنه السيدان هدوية وين يستعالي dhib ma lahan. marka soo dhawaada asxaabteeni إن شاء الله waxaan filayaa kiliisan soo dhawaada asxaabteyii. waxaan rabaa hoosha haya ha badnaato hadalka ha yaraado taasaan wada ujeedaana filayaa. ما شاء الله أصحابي وحقيقة عصرتان إنا إذن سمي ويدين شيء بياس إن شاء الله فرحان أيغو لوع قلن إن شاء الله ونسوي قلن جونا انت لي موقو إكو سوي قلن جوار إن شاء الله سوي مدون وإيغو سوي تان لأيغو نسوي قلن جونا إن شاء الله soo dhawaada asxaabteydii. waxaan filayaa insha allah inaad ka bogsateen insha allah kana soo buuxinaynaa isu soo noqon doonaa.
kasoo dhigayaasaan ha idin siso marka ugu horeysa saana kusoo dhigaya kusoo noqonayna tamaam maasha allah asxaabay waa kasaa saasaan usoo buuxine maasha allah ayay ka waran ma laga sheekeyn kara faraan maanta waa may wax laga sheekeyn kara maahan maasha allah gowgowa ka raali noqod walaalayaalow cidda qorteen saarinaasaan wa tuurtuuraayaan waxaan umaleynaya alaab ay kala qaadanayaan soo dhawaada waxaan filayaa jeclaanka faraha lee jecel way ka heshay waan filay insha allah waa kala soo buuxinay isku soo noqonayna haddana maasha allah asxaabay saasaa usoo buuxbuuxiye waxaan filayaa farahan inaad si fiican aad ugu heshaan insha allah sariirihii maskiin waaye maasha allah tabaaraka allah asxaabay waxaan filaya inaad si fiican ugu bogsateen farahan quruxda badan leh maasha allah tabaaraka allah maxaa inoo harsanhe bis waxaan kusoo gebagabeynayaa intaan waxaan filaya inaad ugu bogsateen maasha allah tabaaraka allah aada ka hesheen maasha allah waa maanta ciilaankii faraha aan badneyn aan dhib badneyn oo basiif ah oo fudud oona qurux badan intaantaa ku carakeysid maasha allah tabaaraka allah asxaabteen waxaan iskugu soo noqonaynaa markuu inoo soo qalalo weliba si qurux badan inagu soo baxay insha allah ma isku soo noqonayna xabiibaati soo dhawaadaa.